runtii maanta waxaan rabaa halkan inaan ka hadlo dhibkii xalay ka dhacay dugsiga hoyga xamar oo uu nooga imaaday taliyaha booliska soomaaliyeed oo runtii nooga garaabay dhibkii dhacay oo uu yidhi booliisa dhibka geystay anaana booliiskii mas-uul ka ah dadkii dhibka geystayna waa la xisaabtamaynaa wixii la joojiyey iyo shaqadii la joojiyeyna sideedii u soconaysaa wuxuuna farriin nooga keenay madaxweynaha soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi farmaajo oo runtii saakayna baaq aan u jeedinay si deg degana uga soo jawaabay isla markiina taliyaha ciidanka booliiska soomaaliya soo diray amarna ku bixiyey ciidanka meesha in laga saaro wixii jijibintii la wadayna la joojiyey hadda inta naga jabanna insha allahu hadda liyaado waxaan madaxweynaha iyo dowladda soomaaliya ka codsanaynaa maadaama annaga iskuul iska tabar daran aannahay in insha allahu hadda liyaado wax nagala qabto waayo waa 100 arday meelay seexanaysay oo jiif ahayd ayaa burburtay ardayna siirada bannaanka yaallaan waxaan mar kale mahad u celinayaa taliyaha ciidanka booliiska soomaaliyeed iyo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi farmaajo oo runtii ka soo jawaabay codsigeennii saakeyna markii aan xirnayna xabsiga naga soo daayey mahad gaaraan u celinaa dee waana filaynay in madaxweynaha farmaajo kumanaan aqoon musuqmaasu kumanaan aqoon iskadawina kumanaan aqoonin waa yaabna markii waxaa nagu dhaceen laakiin fariinteena markii ku noqotay oo soo jawaabay waxaa caddaatay inuu yaa cadaaladnimadiisii iyo inuu musuqmaasuq uu samaynayn ayaa noo caddaatay ummadda soomaaliyeed hortoodana waxaa ugu mahad celinayaa dowladda soomaliya waxaa ugu mahad celinayaa tallaabada ay uu qaaday madaxweyne farmaajo taasoo ku daysho mudan waana u mahad celinaynaa berrin hadda insha allah hadda liyaahdo waxaan ku taageerayna haddaan nahay dugsigooyga xamar ayaan samayn doonaa insha allah hadda liyaahdo arrintaas oo madaxweynaha uu sameeyey aan ku taageerayna samayn doonaa insha allah premier wallet waa application cusub oo uu kuu keenay premier bank faa'iidooyinka premier wallet waxaa ka mid ah waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada dadkaan akoonka ku lahayn bangiga premier waa ay iska diiwaangelin karaan premier wallet dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa lacagaha waxbarashada caafimaadka korontada ayaad ku bixin kartaa lacag ayaad u diri kartaa qof kale laguguna soo diri karaa si fudud akoonkaaga iyo mastercardkaaga premier bank ayaad ku xiran kartaa kana maamulan kartaa lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaara oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda inta ay in ka badanba ka hel abka premier wallet oo kala soo deg hadda play store-ka ama app store-ka premier